السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعدا وضيع الكسر دوا ذا برنامج كارا. وأنا نقصد يعني كدوميها تالي الصومالي لان أودن كينيا. وحلق كوري كي كدوميا عصب ما سبب داسي الورجين تأحيد أو كدا عضي هوتيل كارمل. إكو يلا تجمع ذا كمان كوتشي مجال ذا نيروبي. وأنا برنامج كان إلين كسر قد بندو نه تاو شهبون. كدومي هو رئيس تالي الصومالي لان ودنك كينيا يوسف فرح دودي يكو حيانكي سي عبد الفتاح علاد يوسف ايا دوان تدباتين قديه سي حلك كوري تي كدومي يكدومي يكو حيان عصوب ومركاسي اي امك عابين قديه خاسك اه اتشاليه دا سومالي لان يكو دقا ودنك كينيا دوميها عصوب ايا واحد لو دورتي سعيد عبد الرحمن آدن حلك كو حيانكي سن الله مقا عابي إبراهيم أحمد مناسبة دن بلارن اي حلوري تنتا اه او اي سو اغاسمين قديه تش متصفي عن لغز وشقي سمر كاسينا لسو أغاسيني في الوري جنتن وايكا سوقيب غالين تدوين آدو ترابادن ويسوكرا والدين وحكارد عقال لليرو ويلال إيا كبرابالي أيا مرتشرف دي بدنايد إيهال كاسيكا سوقيب غالي قار كميداه ومناسبة داسي كهالي وحاهاد لدو دي كميداها سيداتم إيهان بركارو مهاد نغيا قادن قابياشي حفلة دن قرح ربنالي إيهان نسوكني ويلال إيا كبرابا soo qabqabiye ayaan markii hore muhammad ayaa markii xiga waxaan isugu nimid waa laba xil oo la isku wareejinayo gudoomiyihii hore yusuf toodi oo aad iyo aad aan ugu magaranaysa in badan aan u la soo shaqeynay hawlo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin la soo qabtay waxaan leenahay jasaaka allah khayr talabaad waxaan halkan ka salaamayaa isagana gudoomiyaha ay xilka loo wareejin doono saciid abdi aadan saciid bulshaale inta kadib hada badan de kulay umaynaan imanno dadku waa badan yahay waxaan idinka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Baxanguul Siraayo marwadiisa aadna aadna waris gudoomiyaha golaha guurtida gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha xisbiga u ciid musharaxa madaxweynaha xisbiga u ciid intaaba waa salaamayaa madaxda qaranka Soomaaliland oo dhan waxaan si gaar ah buuxin ugu dirayaa madaxweynaha Soomaaliland oo isku hawlay sidii uu u dhisi lahaa wadada lagu rafaaday ee Cirigaabo wadadaas oo muddada dhexda uu xidhay madaxweynuhu oo ah 400 kilometir qiyaas ahaan ku dhow runahaatii dadka qaar baa yidhaahda waa wada dheer laba dhisi karo waxaan leenahay dadka saa u hadlaya wadadaasi way dheer tahay waa 400 kilometir waxaan gaaraynin dad kale ma lama dhisi karo waxaanu ka codsanaynaa inay 400 kaliya naga dulqaadaan haddii ay xukuumadda garab istaagi karaan oo mar walba ay ku celceliyaan wadadaasi waa kaambeyn wadada kaambeyn maaha waa wado u baahan in la dhiso oo Cirigaabo loo dhiso Cirigaabo iyo Burcaan ay isu jirsadaan wax yar marka wadadan la dhamaystiro intaa kadib waxaan halkan kusoo baganaysaa gunaanada iyo hadalkaygii waxaan idin leeyahay gudoomiyaha cusub oo ni yaro dardaarmi doono waxaan leeyahay waxa lagu dooranayaa ama aad maanta u taagan tahay waa hawl aad iyo aad u culus hawl fudud maaha waxa weeye waxa la rabaa in dadka maanta jooga Nairobi ee reer Somaliland sidii aad isugu xidhi lahayd sidii aad ugu shaqayn lahayd sidii aad adigu waad magaranaysaa isugu taagi lahayd arrimahooda aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa gudoomiyihii hore yuusuf axmed doodi
iyo Saciid Bishaare aad iyo aad ugu mahadsantiin dhammaantiin mudanayaal iyo murugooyin maanta waa maalin qurux badan oo aynu isugu nimi jaaladeennii aynu jeclayn Somaliland ee aynu ku lahayn dalkan Kenya magaalada madaxda Nairobi inteena kasoo xafladda la soo agaasimay sida qurux badan loo soo agaasimay ee inteena abtirsimada uu leh mataqaanay jaaliyadda Soomaaliyeed kasoo qaboolay rag iyo dumarba rag iyo dumarba assalaamu calaykum intaa kadib runtii waxa weeye aniga gaar ahaan aad bay ii taabanaysaa walaa inteena oo rag iyo dumar loo isugu timi mataqaanay xafladdan waa markii ugu horreysay kasoo qayb galay jaalad caynkan ee mataqaanay Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intaa waxaan sii dhaafaya waxa kale oo ku faraxsanahay guddoomiyaheennii hore ee mataqan aynu jeclay Yuusuf Doodi ee inoo hayay xilkan oo aynu wadacayno oona ducaynayno halkii uu nooga badbaxaba ilaahay inuu mataqaanay ku nabadgeliyo una fikiro kula soo dhaweynayno guddoomiyaheenna kale cusub ee aynu ku bedelanayno aynu xil saaranayno iyadana maxaan kuri aad aad baan ugu faraxsanahay intaa waxaan kale u mahadnaqayaa ilaahay niina abuurtay ee inoo qadaray inay meelo wada caafimaad qabnaa rag iyo dumarba jaaliyadeenna aynu soo agaasimanay iyo mataqaanay inoo qadaray inaynu isugu nimaadno ayaanu mahadnaqaynaa digdigeen alxamdulilaahi rabbil caalamiin baan ilaahay inoo wada celinaynaa waxaan kaloo maxaan ku dhahay aad iyo aad u jeclahay horta guddoomiyaheennii hore ee mataqaanay xilka nala soo hayay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan oo waa xil culus qofkii ka baxay inba dadku kama wada baxo sidii sharafta lahayd ee intii uu soo hayay xilkan uga soo baxay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigu waxaa kaloo aan u dacaynayaa guddoomiyaheenna cusub ee mataqaanay isaguna aynu ku bedelayno xilka imaka cusub ee loo xil saarayo waa xil culus ee ilaahay inuu mataqaanay uu sahlo oo maxaa ku dhahay si isaguna qurux badan uga soo baxo sidii hore guddoomiyihii hore xilka hore inoo uga soo baxay waxaan ku soo gabagabaynayaa intayna meesha isugu timinana qof waliba mataqaanay waxaan farqooda fool ma dhaqdo inkastoo jaaladeennii tahay xilka waynu wada haynaa laakiin guddoomiyuhu unbaa mataqaanay aynu xil saarannay iyo qof waliba xaggiisa iska xil saaro mataqaanay ha ka hayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Kenya ee halkan isugu timi xafladdan doorashada xilwareejinta labada guddoomiye waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Kenya mudane Yuusuf Faarax Xaaji Maxamuud Doodi waxaa la oran karaa maalintii uu qabsaday xilka lagu wareejiyey jaaliyadda Soomaaliland ee dalka Kenya mudane Yuusuf waxay ahayd jaaliyad kala tafaaruqsan oo kala furfuran oo meelo kala fadhida maantana waxa weeye jaaliyad midaysan oo meel ka soo wada jeeda Yuusuf Faarax waxa uu ka qayb qaatay dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland oo xidhan oo ay ka mid yihiin dumar laba dumar ah oo lagu xukumay min hal sano iyo lix bilood iyo lacag gaadhaysa $200,000 wuxuu ahaa ninkii qaybta weyn ka qaatay ee maanta gabdhihi ay joogaan ee soo daayay waxaa la oran karaa marka jaaliyadda Soomaaliland la eego ee dalka Kenya ku nool marka saddex qaybood loo qaybiyo inuu meel ahaan ka mid yahay waxaa kaloo halkan taala in ashaada sharaf uu soo gudoonsiiyey safiirka Soomaaliland ee dalka Kenya u fadhiya oo la gudoonsiinayo guddoomiyaha xilka ka degaya Yuusuf Faarax Maxamuud aad iyo aad baan mahadsantiin dhammaantiin anoo salaamayaa mudanayaal murugooyin xafladan aadka u qurxda badan leh ee lagu soo dhaweynayo ugu sagootiyayo guddoomiyaheena oo laguna soo dhaweynayo guddoomiyaheena cusub haddaynu nahay ururka jaaliyadda gabdhaha ururka jaaliyadda Soomaaliland intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdifataax Colaad Yuusuf waxaan haynay xilka jaaliyadda sanad iyo badh ayaan filayaa muddo sanad iyo badh waxaan aad iyo aad maanta ugu qanacsanahay inaan xilkii aan wareejiyo annaga oo qof reer Soomaaliland ah caloosha xumaan isugu hayn
qof wax tabanayaana aanu jirin qof aanu habeen aanu waxan isugu nabina aanu jirin idinkuna maxay toolay wanaaga aan sheegayo ma ahayn mid aan anigu iska leeyahay waa mid ay leedahay jaaliyadda reer Soomaaliland ee dalka Kenya oo ah dad aad u wanaagsan waxaa la yaabaa dadweynaha yiraahdo Soomaaliland waxay ku biiraysaa Soomaali war ma tiraadaan haatan Soomaaliya ku biiraysaa Soomaali way xaggaas xaggaas ayaa horumar jira cadaaladda jirta horumar jira waxaan u rajaynayaa madaxda isku hawshay wadada ceyri gaabo oo ah horseedi doona barwaaqada Soomaaliland horseedi doonta in Ilaahay ku guuleeyo waxaan insha Allah rajaynayaa in dadku ay noqdaan dad mar kasta wax wanaagsan rajaynaya wada waa la dhisi karaa waxyaabo ka waaweyn baa la qaban karaa aad bay ugu mahadsan yihiin waxaa kale oo aan si gaar ah aan ugu mahadcelin lahaa hablihii aadka u sharafta badnaa anigaan magacaabin laakiin aad bay u badnaayeen wiilashiyaguna sharafta badnaa waqtigii jaaliyadda aanu joognay aan soo wada shaqaynay waxaa kale aan la ilaawi karin saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dawliga uu ka mid yahay telefishanka qaranka Soomaaliland oo cabdilaahi wakiilweyn waxaa aniga laftigeeda ugu kalifay xilkeena wareejiyo anigoo ka bilaabi doona jaamacaddaydii labaad dalka Kenya sidaa darteed waqtiga keliya aan helayaa uu soo baxay waxaan saacada ka badnay sidaa darteed si aan dadka aanan ugu lugoyn xilka aan u hayo waxaan maanta oo bisho ay tahay sagaal aan ku wareejinayaa xilka gudoomiye ku-xigeenka Ibrahim Ahmed Nuur Calas waa nin reer Sawtiya waa nin aqoonyahana waa nin aad u sharaf badan waa nin aan in badan oo idinka mid aanay aad u garanayn garanshiyo la'aanshuna marna waa dhib marna waa faa'iido laakiin waa tiisu waa tii faa'iidada leh waxaa kale oo xilka gudoomiyahan aanu ku wareejin doonaa hadii Ilaahay ka dhigo Saliid Cabdiraxmaan Aadan Bushaawi oo isaguna ahaa oday reer Soomaaliland in badan aan wada shaqaynay aan u malaynayna maxay jiraa in xilkaasi oo si sahlan uga soo bixi doona insha Allah oo u baahan in ummada la ururiyo in cadaalad loo sameeyo in aan gruub lala kala faqin isagana waxaan leeyahay gudoomiye wixii aad qabataa oo wax adiga ku anfici doona aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa dumarka dhalinyarta odayaasha gudoomiyaha jaaliyadda xilka ka tegaya ka imanaya gudoomiye ku-xigeenka maqan marti sharafka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaa sidoo kale halkaasi hadalo dardaarana uga tegay jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan wadanka Kenya gudoomiyihii xilka wareejinayay Yuusuf Farax Doodi salaam dabadeed waxaan halkan ugu mahadnaqayaa marka hore qabla kulashay Ilaahay subxaanahu watacaala mahadnaqaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala dabadeed waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanka soo qaban qaabisay xaflada tan iyo maro shatan quruxda badan inuu joogno guddidii qabanqaabada guddidii kasoo shaqaysay kala tanaasulka iyo isuhaynaynta iyo isuhibaynta xilalka maanta aan ku wareejinayno madaxda cusub ee sharafka badan runtii waxaan leeyahay waa arrin geesinimo leh in iyadoo maanta aynu maalin ku miidaysannahay aynu xil kalada kala weeyeyno haddaan ka iyo warramo ama aan ka xoogaan warramo jahliyadatan iyo intay soo jirtay waxaan filayaa dadku qofba maalin uun buula jaanqaadaa jahliyadda Soomaaliland ee dadkan Kenya ma aha mid annaga nagu bilaabantay ee wax la oran karaa waxay soo jirtay ilaa hal qarni muddo ku dhow ayay dadkii reer Soomaaliland deganaayeen dadkan Kenya waana jahliyadda ugu ballaaran ee ka jirta marasha East Africa iyo Afrikaba waxa la oran karaa waa jahliyadda ugu ballaaran waxaa xilkan maanta wareejinayo la soo kara wareegay sideed gudoomiye waxaa maanta aan ku wareejinayaa waa gudoomiyihii sagaalaad haddii reer Soomaaliland nahay wax laynagu bartay ama sunnaheennu yahay sunnaha dowladnimo inagoo ku dayanayna ee Soomaaliland in cid la doorto cidna ay wax doorato xil wareejinna ay samayso waana sharaf gaar ah oo Soomaaliland maanta leedahay oo aan degaamada soomaalidu ay ku nool yihiin aan ka dhicin oo Soomaaliland gaar u ah in lasu haneeyo oo lasu wareejiyo oo xaflad wareejinay dhacdo sida Soomaaliland bay u soo martay doorashooyin badan oo kala kaankaan ah taas anagoo ka duuleyna waxaan mar walbaba aan ahay hibeynaynaa hanaynaynaa cid kasta oo gudoomiye kasta oo halkan yimaada sidiina loo ku wareejiyay inaan anaguna wareejino waxaa xusid mudan oo aan marna la ilaabi karin
جهليه سومالي لان هذين يوم مالين نلقرب تاقنا تاقيرو ديري قلنتو دا وحتركو دا هيلكو دا هويبو دا أكبر أن تقول ما هذا علينا يا رب ما تعرف سومالا أو غريا هؤلاء سومالا لأن أكبر ما تنسين. هذا ما حكى بصيا أنا من هاي تهلية دي وجود حلك يا رب وهذا هو اللي تنا زحلك أنا تهلية دا أنا سومالا لأن وأنا حلك يوم هاي السنة يو أفر بلوني حوغا وأنا هنين إنه أنا رأي كنا مرور با يوم مركز تبع إن سيدا سو كله نسبدل يو إن دتك سبدلنا أي أنا أروح بدل هاي وحين تأخذ رأي أبو حلوقة هذي صاحب هذا يقول رأي أنا قوام نقدي يعني مدن ما تجهلية ده قدام قدومي قدومي سبحان الله قدومي مدن أي تجهلية ده يوسف كحر كتجهلية دوا تكلية أنا ما أنت أنا ورسينا محافظ يوم عارض سومالي لان تجهلية دي أم ريسان وأنا عيد إسحاق ستأشرين وعيد لبلا وعادين كيف بكورون يهاي قرد أحسن الشرين بانكوكو ورحشين الناي وحامكوكو لدردار منا إنا دهالك هكسي وديد أهدين عيو خور مركة لإنما دي صورك بقبيني دين عيو خور مركة أتحالي دي كوميونتي قاد لك عين هاليك هذا هذا الكامان بدين عيو حان كسو كوديا دوانا من عدم قرادية دي ضد قرادية دي صومالي لان أي هيكسنة سيكمي تحاي een jareed Soomaali laan madana ma iska kaftan aanigu ka soo jeeda bari guntii inaan degelbeed guntii xilki jareed Soomaali laan ku wareejiya waa sunaha dimuqraadiyade waana hanbaleeyeen waxaan arintan ku soo gabagabeenaya hadalkayga anoo idin ku badiyay waxaan haneeyneena oo hanbaleeyeena oo ayagu qalbi furan qalbi saafi ah maanta aan ku wareejineena maamulka cusub xilki jahliyadeed أنا أمدتن وحيني وحان ورشين دونا فنشي ماك وحان ورشين دونا وشهليات ميدا شهليات ميدا السن وحان كلو ورشين دونا حفيسكي شهليات وعن سجين دونا إن أنا كولا نقبان دونا سحافة يميدي ويكسو بيب جليان وحان ورشين إن أقلب كي حفيسكي إن أنا كو ورشين دونا مامو كعصوب وحان ورشين دونا دمان أقب كي شهليات وحايد سومالي لان إن أنا أنت كسر ما يبغى هذا لو تاجن يحي أي مخرات المدون تعيس حافظنا تاجن تحي إن أنا كورة تمو قدوميها رسول مستر بوشالة وحنا كأصلنا يا كوميونيتي سومالي لان أي بلادن سيدي أنورا شقيسين أهيل كي هو قبل حيد إن أتجدي رسول يمامك رسولنا أهيل كي هو جا نسيسين إن هذه السياسة لا صوت عليه أبو تاجرتان أو دمتن من الكورة تبتوين إنك عما يسوط قبصنو دمانتن وحان هنبليين ايا وحان هنبليين ايا حلك عصوب الله قلبتي الله إقمدي نلو كيني أنك هدام كوميونتي لنعي إن الكورة تشنو قدوليها عصوب يتعليد عصوب المعملكة وحان مبلغ غارينا سيدو كلينا ووشق عينو inta aan ku suganahay dalgan Kenya fiil iyo hoobana aan la garab istaagno sidii anagaba aan ku noqon kara harin hadda inta kaga baxo in di jareedda Soomaaliya ee aan kala waan ka faa'iideysanayaa munaasabada qaliga ah inaan hanbaliyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxaan hanbaliyada bogaalin sidoo kale u dirayaa bogaalasha qaranka Soomaaliland sababta aan hanbaliyada iyo bogaalinta u dirayaa waxa weeye waxa aad ugu celceliyay ka hadalka wadada Ergaab aanu raal Ergaab aan ahay oo si gaar ah idin maqaysay runtii waxa la waayay dawladihii shibilka ahaa laga soo bilaabo markii la isku oran jiray Soomaaliya ilaa aadan cadde ilaa maanta oo Soomaaliland dhahay madaxweynayaashi Soomaaliya dalka dalka Soomaaliland iyo Soomaaliyaba cid ku diirata inay dhagax dhigto wadada isku xidha burciga Ergaabo waxaa nasiib u yeeshay ibn ahaantii inuu dhagax dhigo wadada isku xidha burciga Ergaabo mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo gudiida qabaal gudiida dhaqaale oo ururinta iyo qabanqaabada wadada uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xasi Xaaji Cali Xasan waxaan leeyahay waa go'aan geesinimo hambalyo
waxaan intaa raacinayaa oo runtii wadada xeelka aba qusaysa waxa weeye xiriir badan oo aan la sameynay jahliyadaha iyo communityada somalilan ee ka dhisan bariga iyo bartamaha afrikaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen isku xidhka dalka somalilan ayay ka turjumaysaa wadada isku xidha ceer gaabo iyo buro waxaan ku wareejin doonaa run ahaantii oo aan xog badan siin doonaa guddoomiyaha xusuumada siciid bulshaale ninka mastareyaala taliyaha guddoomiyaha xusuumada boqor mustafe boqor nuur runtii xogta badan iyo xiriirka badan aanu la samaynay sidii wadada looga qayb qaadan lahaa oo aan mahad gaar a halka aan uga dirayo sidan wanaagsan ay u soo dhoweeyeen xiriirka aanu la samaynay madaxda iyo jahliyadda somalilan ee dalka daarasalaam magaalada daarasalaam dalka tanzania oo qayb libaaxle ballan qaaday inay arrintaa ka qaadato xiriir badan aanu samaynay xogta iyo xiriirka meelo badan oo kale aanu la samaynayna waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub ee iman doona hadii ilaah ka dhigo xafiiska iyo jahliyadda markaanu ku wareejinaynaan xogta rasmigaana ku wareejin doonaa hadii ilaah ka dhigo waxaan intaa ku darayaa run ahaantii intiinaas ka daawateen baan filayaa akoonnada loogu talagalay wadada ceergaaba iyo horumarka wadooyinka dalka oo dhan min salal ilaa sanaag akoomadaas oo lagu xayeysiyo tv-yada kuwa dawliga tv-ga qaranka somalilan tv-yada madaxa banaana sida home cable tv oo kale dhammaan akoonnadaas waa la oa waxaan filayaa intiinaas haddaynu horumarka dalka mid hal dollar ku darsanno inaanan lacaad ahayn runtii waan badiyey raallina iga ahaada waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinayaa taageeradii hagar la-aantahayd ayna siiyeen jahliyadda somalilan ee dalkan kenya intaanu shaqaynaynay waxaan markaa u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub master bushaale runtii waxaan kaloo aan ka guddoomayaa shahaado sharaftan uu iisoo gudbiyey wakiilka safiirka somalilan waan guddoomay wakiil safiirkeena saasaan kaga guddoomay waa maadsantihiin dhammaantii dico iyo amaano allaaban isku ognahay gabagabadii xafladda ayaa waxaa soo gunaaday guddoomiyaha cusub ee jahliyadda somalilan ee ku dhaqan wadanka kenya سعيد عبد الرحمن آدم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرتي شرفتا يسقط من حفلة مبنية مروي لسياسيين وحقرت أقوياها يعقال يدليرو وحن دلية هاي حفلة كسوقي بشين ايان نقو حرميسين سلام نقو حرميسين الله يقو حرميه inta waxaa ii raacdaa hadal niyii nin wada yidhina ma uu dhammaystirin nin yareeyeyna kama uu tegin waxaynu isugu nimid waa jahliyaddii somalilan iyo dhismaheeda waxaan ka guddoomay walaalkay yuusuf faarax doodii oo ahaa guddoomiyihii hore ee jahliyadda somalilan ee nairobi iyo cabdifataax colaad yuusuf in ay nagu wareejiyaan jahliyad ahaan xilka ay noo dhiibeen ee naloo doortay waxaanu leenahay waan idinka guddoonay waxaan u baahannahay midnimo iyo wada shaqayn annagu waxaan u taagannahay maanta in aanu ka sii qaadno xilka naloo dhiibay halkii uu taagnaa ma aha inaanu maanta ka fikirno inaanu u dhaxayno xisbiyo annagu waxaanu matalaa communityga somalilan waxaanu gamco furan kusoo dhoweynaynaa xukuumadda qaranka waxaanu gamco furan kusoo dhoweynaynaa saddexda xisbi oo noo siman waxaanu si siman usoo dhoweyn doonaa bulshoweynta reer somalilan bari iyo galbeed meelkaasoo ay joogaan manihin garab gaara waxaanu nahay bulshadaanu u dhexnahay waxaanu nahay communitygii somalilan xukuumaddu waa xukuumaddayadii xisbiyada mucaaridku waa xisbiyadayadii intaba waxaanu leenahay war waxaanu leenahay wanaagga ha laga wada shaqeeyo horumarka ha laga shaqeeyo wadada fiican ha loo socdo waxaan leeyahay bulshoweynta reer somalilan oo ku darsanayaa oo marar badan laga hadlay maalinba bowdo ragnin baa qaawan
maanta waxa qaawan bawdadii xeerigaabo waa wadadii xeerigaabo waa waday inagu aan leenahay ma aha wada xilleedahay ma aha mud wada mucaaradu baahan waa wada muhaafadadu baahan waxa haraya rimayn noqonaya waa magac qof walow xil loo dhiiba ma aha inuu ku fikiro inuu ka soo baxo kamarad ما عينه كفكره إنه تلك بيحسنه وعن كايا كلمات الكوديكا بروفيسور أحمد إسماعيل سناتر وفق وحو أبو ريهي إنه كتبه مقع روح علي يا ابن شوي الدرس مال الملك استوى يتوبتو هل لقى فكره من حين هيا ينو وضمر يا إنه نو اللي بكتبه مقع أو وحق درسه دل كيسة وريين معارضة من الجيل مو حلاه هي معارضة من الجيل وتدا هرمر كه هو حم معارضة هاي نجا قشو وتدا توسينته ويا معارضة دوا تيو توسين معارضة ما هتي هرمر كقارتي ما تا وعند تاك جب حيا وعند مر كلاي بالله ياي مدني مروين حفلة دا كسوق قشو وكم أتسنتين حيل كان لايق ملي إن القصة إذا كذا واحد علوس إلى هنا وعن كبر إلى هنا وإلى هنا وفريديو سبعة نو قرتين نو شرفتين الله يدي شرفه إذا كون نجرب استعجم ويانا وحنا قبان كرمه هدا إذا كون نجرب استعجم وحنا قبان كرمه وعوين إن نجرب استعجم بوحنا وعن ذلية عيون حفلة دينو قصو قبقبين يا انت مقني انت توكتبا انا الميديك تيسقب صنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاوذي شيدا قيمها يشرف تبضان إسا توسكا خوده نوغل سعدو انت سوحن قصو قبقبين دونا برنامشكي كاركا خيكال سعوتين استوديو قتفيق قرن كتمريد السومالي لان وكل يهي حرون توودن كينيا ee magaalada Nairobi taawadayalanta barnaamijkan la mid ah ku kulmayno anigoo Cabdullaah Cabdicali iyo farsamo yaqaanka oo Maxamed Xasan Cali iyo dhamaanba mas'uuliyiinta iyo halwadeenada wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka waxaan kaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh